رئيس الوزراء حكومة فدرال كصوماليا مدن محمد حسين روبلي ومانتا كلا لقعتي غير كمدة برشدة ريت كي يكون المجال ده مقدشو أي عقوبة غينة قريب كقطان إلى أن تأمن جم المجال ده مقدشو أدنك كلا رئيس الوزراء محمد حسين روبلي أي عقوبة غير حب تشوتشين لنعيد إسكون رصاصين يا المجال ده مقدشو وحنوكو باغي إلا يما دميس كود هذا إسلام مركان حالك لجور راديو وده هذا اللي يساف جرد رئيس الوزراء محمد حسين روبلي وارمها سيك هذا ليا أي واحد الذي ساكمدها waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatooyinka dhacay ee lagu qalqalgelinayo amniga iyo nabadda magaalada Muqdisho gaar ahaan bisha barakeysan ee mudan xurmada iyo cibaadada waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhowro bulshadana loo turo ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortaga qatar kasto oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dawladdu waxay aaminsan tahay in wada hadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guuleysan doono insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan waxgaradka culimada bulshada rayidka ganacsatada haweenka iyo dhalinyarada in aan ka wada shaqeyno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena gaar ahaan magaalada Muqdisho Maxamed Deeq Ismaaciil Haashi wararka telefishanka bulsho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom